iyo do ay shacabka afghanistan bilaabeen inay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda noloshooduna ay si tartiib ah caadi ugu soo laabatay ayaa waxa si weyn isku bedelay dhaqamadii markii hore caadiga ka ahaa caasimadda kabul mulkiilaha hoteelku yaala caasimadda kabul ayaa sheegay in 28 ka mid ah ciidamada taliban ay cunno u soo doontay maqaayadiisa taasoo dhalisay in shaqaalaha goobta ay dareemaan cabsi waxaan rabnaa inaan xaqiijino amniga goobtan cid kastana way sheegan kartaa inay tahay taliban markaana tusa aqoonsi muujinayna tiin taliban si aan u hubin haybtiina ayaa ragga hubaysan u sheegay madaxa ilaalada hoteelka isfahan kadib raggii hubaysnaa ayaa gudaha galay waxaana la siiyay cuntadii taalay maqaayadda oo dhan muddo kadib waxaa raashin soo doontay dadkii hoteelka jiifay balse waxaa loo sheegay in wixii yaalay oo dhan ay dhammaysteen taalibaan maalmo ka hor waxay ahaayeen cadowgeena oo waxaan lahayn ilaalo naga difaada maantase waxay ku sugan yihiin hoteelka hortiisa oo xitaa iyaga ayaa kala agiya gaadiidka ayaa yidhi mulkiilaha hoteelka oo ka hadlaya taalibaan waxaa intaa raaciyeen dhammaan dumarkii shaqaalaha ka ahaa hotelka gaar ahaan kuwa ku hawlanaa soo dhaweyntiiyo nadaafadda inay guryahooga joogaan oo ay ka baqayaan taalibaan waxa uu sidoo kale sheegay in la joojiyey muusigii lagu ciyaari jiray hotelka oo ay shaqaalihiisu ka taxadarayaan in dhibaato uga timaada arrinkaasi lama sheegin wax rabshada oo ilaa hadda ka dhacay kabul tan iyo markii ay la wareegeen taalibaan balse dadka deegaanka ayaa ku waramay in diyaarado badan oo kuwa ciidanka ay isticmaalayaan garoonka caasimadda kabul maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaana star xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aada u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group